taageerayaasha xisbiga wadan ee ku dhaqan degmada Godoween ee gobolka Saaxil ayaa maalinnimadii shalay toro waxay soo baxay ka sameeyeen degmadaasi waxana taageerayaasha soo baxaysi kala qayb galay xiliman Saleban Xasan Gaayro oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Sheekh mas'uuliyiinta iyo sidoo kale taageerayaasha halkaasii ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si weyn u dhisayaan murashaxnimada Cabdiraxmaan Ciiro iyo sidoo kale isbahaysiga walaalayaal halkani waa degmadii Godoween waxa weeyaan Cabdiraxmaan gabyaal oo maanaan dooran inuu Soomaaliland wax ka bedelo wax taraaban uu dooranay walaalayaal halkan nin waloor nin Soomaaliland dara nin kasoo Soomaalilani degmadan wuu garanayaa waxay ku suntantay wuu garanayaa waxaa degmadan kasoo jeeda lixdaa kasoo jeeda lixda waxaa kasoo jeeda ila garban waxaa kasoo jeeda Maxamed Cali waxaa kasoo jeeda Sumuli حسين ديرا كسو تشيدا عبد القادر كوسار با كسو تشيدا انت سو دمو قرصنيا وحويا هل دويا شي وويلا ابو عبد الرحمن كسو تشيدا ابو وحين تاغيرينا وين اسكو سو بحري حس اصبح حسيدا وطني يكاه او ودا سوده لبدبا وين كنت غير ان تاني صبح لو اسمع هاي السقاح سي عبد الرحمن وعضين ماينو سي عبد الرحمن وعضين ماينو سي وداري نفسه وعضين ماينو سد هذا فرود بين سدنا وداري يا عبد الرحمن يا كا محمود حاشي عبدي عبدو كودي بني ديب قواتك عبدو كودي بني ديب قواتك هدي انا نهاي degmada Godoween walaal waxaanu halka ku soo dhaweeyneyna ururka la yiraahdo Isbaaysi Isbaays baan halka ku soo dhaweeyneyna walaalka baan ku soo dhaweeyneyna Cabdiraxmaan baan ku soo dhaweeyneyna midaan xid ka sheeganayno maaha taaka Soomaaliland martibaanu nahay martidaanu nahayna waxaanu ka rabnaa hadii Ilaahay naftooda iyo arrinka todobaad cisha ka hareeno ay noo codayso Soomaaliland ha noolaato Soomaaliland ha israacdo isbahay isugu ha guuleysto waxaan idiin sheegayaa maanta walaalayaal Soomaaliland waxaanu maanta weydiisanayna war maanta doorashada aan la siin hadii ay tahay halkan halkii laga gurmaday iyo haddii ay tahay halkii laba xaqee gaani ku guray intaba waa laga wada hadlay Soomaaliland cillad iyo xumaan minda aanan u haynin sawaafaysi iyagii waxaanu taaganahay lambarwarkaanu taaganahay maalintaadii weeye guuleysa wadanow garabkaagaan taaganee guuleysa wadanow goortii leegaba geesi baa tihee guuleysa wadanow wadani waa siraad iyo runtii saqilkii reeraay saaxiil iyo sanaag buu maro waa la soo saxay dabeed laguma sooriyo runtii meel taleenabee dhammaan dadka reer Soomaaliland waxaa laga doonayaa inay madaxweynaha doortaan inay walaalayaa doortaan qof walow kasta oo doonaya inuu codeeyo inuu kaarkiisa eego diyaarsado qof waliba diyaar garoobo qof waliba kaarkiisa diyaarsado qof waliba wixiisa diyaariyo waxaa laynaga rabaa in maanta waa maalinteenna waan isu soo baxnay maalin dambe sidaynu isugu soo bixi ilaahay baa og cidaan wada noolaana ilaahay baa og dardaaran waa inta ifka la jooga waxaa la doonaya inuu qof waliba kaarkiisa eego kor u hayo maanta waa maalintii farxaddeenna weeyaan maanta sidaa isugu soo baxdeen ee qiimaha iyo qaayaha leh waan idinka mahadnaqayaa aa u soo dhaweynayseen maalintan weynahay waxaan idinku bishaaranayaa maanta gawaadhidii hortayna qaalahay waa joogtaa ee goobahayna geyn lahayd qof walba waxaan ka codsanayaa maanta farba wax lagu bedelayaa qori lagu bedeli maayo qof walba kaarkaagii diyaarso 1,100 cod halkaa inaga yaalla iyo inta daafaa 5 goobood ee xareera qof waliba waxa weeye goobtiisa iska xaadiriyo maanta waa finalkii farbayn doonaynaa waa inay wax ku bedelo muuse maanka cankiisa lagala soo baxay inay doorasho dhacdo cankiisa lagala soo baxday kulmiye maxaynu maanta nidhaahnaa kulmiyeynu maanta bedelaynaa kulmiye deegaankeena arkaysaan dib u dhac buu ku sameeyey wax allaale wuxuu qabtay miyaa garanaysaan qabyaalad buu ku shaqeeyaa oo waddanka qabyaalad buu ku roogay waxa weeyaan waxaan leeyahay farteenaynu maanta wax ku bedelaynaa aanu diyaar garowno qof waliba kaarkiisa soo qaato maanta isbahaysigu ha guuleysto isbahaysigu ha guuleysto isbahaysigu ha guuleysto Cabdirasaaq Qasin telefishanka saab barbara Masha Allah soo dhawaada
لجانقات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وقوشي وإشا بلك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم حقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هدبا محمل سوق الشقور قاقا حفيز قاقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121